madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo wafdigii ballarnay ee hoggaaminayay ayaa si maamuuskeedu aad u sareeyo loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga kaasoo wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ay ku sii sugayeen saacado ka hor madaxda waddanka Turkiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul waxaana markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo madaxda qaranka ee ku heelinaysay ay si rasmi ah u soo cagadhigteen magaalada Istanbul ugana soo degeen diyaaradii khaaska ahayd ee lagu maamusay wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo waxaa si kaliya laba ku qaabilay agaasimaha u qaabilsan Afrika wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani waxaana wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ay qadar nasashada ku qaateen qolka VIP-da ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul intaasii kadib waxa wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland lagaga galbiyay garoonka diyaaradaha baabuurta u khaaska madaxweynayaasha iyo madaxda kale ee caalamka ee dalkan booqashada ku yimaada kaasoo la dejiyay mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn oo loogu talagalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu in ay again. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland mudane Maxamed Biixi Yuunis ayaa telefishinka qaranka Soomaaliland warbixin ka siiyay qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan madaxda waddanka Turkiga ee ay la kulmayaan بسم الله الرحمن الرحيم وحعاو فرحاد وين آدي آد نوغوا أنقو الله سعونا وفتقي وهو قاميني مدح وينها سومالي لان مدن أحمد محمد محمد سيرانيو وأنقو الله سعونا وفتق بالله رنقا خوبا سدح وزير وحا آدي آد نوغو سعودوي مقالة دا إسطنبول وأنقو رب الله سنه بريتين عنو شر لك الله برايمي نساركا يدبيتي برايمي نساركا تابتان وحانا لوقبتي باللموين كالبضان أو كالقديسان أو كلوب له خاصةً عرماها investment كي يتريدك وندونا نحن نقرأها الله سيدي أي محاولون حقا دقالها حقا وحتركا نوغا لقبتان شركة وانا لقبتان وحن كفر حسننا ينسيحوك لأنه لسعود ويهي برايم نساركونا وبرتكو بيتبكنا لكل ميو السيقية دبيت برايم نساركو إن شاء الله على النتيجة ونسكك كيدون إلهي بام هذا waxaana waftiga madaxweynaha Soomaaliland ku weelinayay marwada madaxweynaha Marwa Aamne Sheekh Maxamed Jirde wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yuunis ganacsiga Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar tamarta iyo macdanta mudane Xuseen Cabdi Ducaale iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali waftigii ballaarnay uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan ayaa si rasmi ah u gudagali doona hawlaha shaqo ay u yimaadeen waddanka Turkiga mana aha markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo waftigii ballaaran uu hoggaaminayaa ay safar shaqo ku yimaadaan waddankani Axmed Saki Daahir Xasan telefishinka qaranka Soomaaliland Istanbul